ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay dagaal dhaxmaray loo maleeshay beelad kaas oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Tawfiiq isla markaana hoostaga magaalada Xiraale ee gobolka Galgaduud maleeshay beeladkan ka soo kala jeeda magaalooyinka Xiraale iyo Balanbal ayaa dagaalkaas u dhaxmaray waxaan la sheegayaa in qasaaruhu ama uu geystay qasaarooyin kaas oo ku dhintay hal qof lama oga qasaaraha intaas ka badan ee dagaalkaasi ka dhashay waxaan haatan la sheegay inuu istaagay sidoo kale dagaal xoogan ayaa la sheegayaa wili inuu isna dhankiisa ka socdo deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud kaas oo u dhaxay maleeshay beelad ka soo kala jeeda deegaanka magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xiraale deegaankan oo horay dagaalo xoogan ay ugu dhaxmareen labada maleeshay beelad isla markaana ay ku dhinteen in ka badan 100 qofood dagaal loo maalin ku dhawaad halkaas ka socday sidoo kale in ka badan ay ku dhaawacmeen ayaa haatan waxa la sheegayaa in wili halkaas maanta uu dagaal markale dib ugu bilaawday kadib maalmo ka hor oo shaqaaqooyin ay dhaxmareen ama ku dhaxmareen loo maleeshay beelad oo ka soo kala jeeda magaalooyinka Xiraale iyo Caabudwaaq dagaalku waxa uu salka ku hayaa kadib markii maleeshiyaadka ama dad ka soo jeeda Xiraale ay ka biyo diideen ceel ama matoor la doonayo halkaas in laga qodo kaas oo markii dambe la geeyay sida aan wararka aan ku helayna dagaal lagu magacaabo isgoyska oo hoostaga Laandheer haatan lama oga qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka socda deegaanka Laandheer balse waxa la sheegayaa in mar marka dambe soo sii adkaanay maadaama labada dhinac ay kala helayaan gurmadyo kala duwan waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa muddooyinkii bilihii u dambeeyay waxaa saaid ugu soo badanaya dagaalada xoogan ee loo maleeshay beelad ama maleeshay beelad halkaas ku dhaxmaraya waxaana maamulka galmudug dhawaan oo halkaas deegaanka Laandheer markii dagaalku ka dhacay gaareen madax kala duwan oo hoggaaminaya madaxweynaha maamulka galmudug taasoo markii dambe lagu heshiiyay odayaasha dhaqanka in magaalada Dhuusmareeb la dhigo gogol nabadeed ugu dambeynna waxaa halkan ka qabsoomtay gogoshii nabadeed isla markaana waxa ka soo baxay qodobo dhowr ah kuwaas ku aadanaa in labada maleeshiy beelad la kala raro inta nabadeynta ay socoto sidoo kale xabad joojin la sameeyo balse markii shirka uu soo dhamaaday ilaa iyo haatan ma jirto wax iska bedelay arintii ku aadaneed dagaalada beeleedka halkaasii ka socda ee gobolka Galgaduud waxaanu yahay ilaa iyo haatan mid sii kordha maleeshiyadkan ka soo kala jeeda Caabudwaaq iyo Xiraale ayaa horay deegaano dhowr ah ugu dagaalamay waxaana maanta dagaal xoogan oo labadaasi beelad u dhaxeeya uu ka socdaa deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka lama oga balse waxa la sheegayaa in dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyada si kala duwan dagaalkan ay qayb ka yihiin gaadiidka dagaalka wixii warro uu ka soo kordha dagaalkaani u dhaxeeya labada maleeshiy beelad isla markaana ka socda deegaanka Laandheer sidoo kalena Tawfiiq horay saaka uga dhacay balse uu joogsaday xaaladiisu halka ayaan kula soo wadaagi doonaa hadii Allah uu dalo raali ka noqdo baqaayo wactamaya abshir halow halow haya mastar baqaaye hadda waan ka gudbay ma dhicine ruux haysta hormood uma baahna hil kale ku shubo taleefankaaga hormood $100 kaliya oo helku hadal aan hadlahayn 24 saac ya konton sinti kaliya daldalan 24 saacadooda yey ku daalin degta oo cada yuu ka dhicin batteriga taleefankaaga kattak aan ku shubtee adoon u bixin dabayl ama cadceed kala hadal halkaaga ehel asxaab iyo cid kasta waad danaynayso waa hadal ha joojin waqtigaad ku shubatay ilaa waqtigiisa kale yes waa 24 saac xataa gar ayaad ku qaadi kartaa tira badana waa xirmo cusub oo hormood ugu talagashay ka faa'iideysiga shacabka ku shubo taleefanka $100 oo dhulka ha dhigin waayaday xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa yac ka dheh kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya xidig 742 xidig nambarkaaga xidig $100 afar gees ha aamusan dheh ama xidig 222 xidig 34 gees ma dhammaataa la dhahaa dheh hormuud telekom waa u hiliyaha shacabka taa hadalka ma taagnaa hormuud weligaaba hayso hormuud